كلو عارو ورك سدا وضيال كسر دو هذا وركي وجودن بيا سوماليا خذ بذا وركي أنا وجود رونا وحا كم ذا وفتي كسر هذا دولة فطر على كي سوماليا إيه إيه سمة ذا دقن كقبل هذا إس سي أو شيرو قصر ذا مجال ذا جرا ويا عاصمة ذا مامل كبوتلان حتى بمحو يهاي وفتي كوا صادر أي مذا حوينا حسن شيخ محمود محونا يهاي وجد كوا ذا إيه وليبا وذا هذا الله أسر ذا سمة ذا دقن كقبل هذا إس سي يا وفتي كم ذا حوينا حسن شيخ محمود إيه كسر ذا دين على دولة فطر على كي سوماليا ما هي تايقور شها مامل كبوتلان أكل يهين قبل ذي إس سي اللي حوجها ساي شيء جيان إن مذا حوينا سعيد عبد الله الدني وقبي هم با قاشان كقد ضروري إن دولة فضل عليكم أيوة قصة قبل ذي إس سي مامل قبل ذي مذا حبنان نرجع كلا وحان دي سو قد بنتو نحوجه وجود بيا مجال هذا لسعة نوت معارض كسومالي لان أو مركلة إذا ما دوش أوسع راي مذا حوينا موسى بيح كنا إذا يه إن تعديوين كي حسوق كسعود مجال هذا لسعة نوت ويسقوا مسؤولية هذا قاضي دونه هذا معارض كمامولك الصومالي لان ها أي الكلام كل مكران موسى بيحي واللوكسون جاي إن عدي هذا شبه هو ذيك صدق أود أيضا ذاك كلام مقال هذا مقدسه معلمه وجودا بيجي وحاكو صوب بدن يا ابن الدرة يضع كوحها أورك أرجع حسده شباب اللي وجود بيجي قبل هذا لا شيء جاي إن أي سح وكان أصو جلين جودها مقال هذا مقدسه إذا ماذا بوليس كأي يقولي بنبت سجود قرن كصوماليا عيانا وركلا دوان فشلي يكو عسى أورك الشباب يدور يين إن يكو قادان حرمت دولة ذي يقابط كشعب كايس كوي مادان danka kale toqorshay al gurraan oo ururka al shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan qayb ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada muqdisho ayaa waxaa fashiliyay hay'adda sirdoonka qaranka nisa oo maalmihii ugu dambeeyay iyada lagu eedeeyay inay ka gaabisay qorshayaashii sirdoon ee horeba loogu yaqaanay isla markaana ay qaban jireen saraakiisha iyo ciidamada sirdoonka qaranka iyo waliba nabad sugida Soomaaliya qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsanaya dawad ee warkeena kaga bogan doontaan waxaan isdiray blogs waan saaxiibka wacane oo soo indhay xaaladii ugu dambeeyay Soomaaliya waxaan soo dhawow وفتي كسعودية دولة فترالك الصومالية أول شيء إن مدحوين حسن الشيخ محمود يوليب رئيس الوزراء حمزة عبد البر رئيس وقع سمين وأيوكسونيهن وجيت كيس يوليب قرشها أي كسعودان أيام ما أنت كسعودية مجال الجروي عاصمة مامل كبوتلان هل كاسينا واحد كل مد دقدق كل قاتين اسم مدي أضياش دقن كوا حجرت كسعوديتك قبل هذا إس سي طبعا إن وحوقها مد لسوء أجاسمي هرين الله رصوا هذا لي اسمه إن أي مجال هذا جرو إمادان أو هالكاسي لقوة هذا له قال إن وفتيا وجيت كسمحوها محاسة عا ولا قوة هذا لي أو أي قوة هذا لين اسمه نقن كا إيه وفتي كسر هذا مجال مقدشو أديات بعض ما سنت هاي زلتاجو وفتي هير عالمية ودولة فدرال كصوماليا أي قدر تاي مجال هذا جرو كاسي أو كلن كل يرانا يا qaar kamida isimada dhaqanka ee gobolada ACC ayaa maanta laga amba ka amba baxay magaalada Muqdisho caawana waxay u hoydeen magaalada Garoowe halkaasina waxay kula kulmeen qaar kamida isimada dhaqanka ee gobolada ACC dabcan isimadu waa kuwa horseedka waa halganka iyo heeganka ka socda magaalada Laascanood ee lagu samaynayo bixinayo shacabka gobolada ACC kaasi oo ognahay inay tacadiyo fara badan ay la kulmeen 12 sano ugu dambeeyay sidoo kale tan labadii bilood ee ugu dambeeyay dagaal xoogan uu ku dhaxmareeyay iyaga iyo waliba ciidamada maamulka Soomaaliland dowladda federaalka Soomaaliya shirki ka dhacay magaalada Baydhabo waxay ku soo magacowday gudigaasi oo isku jiray golaha wasiirada qaar kamida xildhibaanada golaha shacabka iyo waliba sidoo kale to wafood kale oo markaasi ay kala direen gudoomiyaha golaha shacabka madaxweynaha iyo waliba sidoo kale to ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee gudigaasi waxay u aadeen magaalada Laascanood xaqiiq raadin iyo tacdeed halka ka dhacday bal inta ay leegtay waxaan ogeyn gudigaasi inay garab socdeen gudi kale to oo golaha amniga qaramada midoobay iyaguna ay direen oo ayagana een u kuurgelaya xaaladda iyo waliba tacdeedada ciidamada maamulka Soomaaliland ay ka geysteen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soo isla gudigii markuu soo laabtay dawladdu waxay dirtay wafdi heer caalami ah kaasi oo muuqdo inay wafdigan yihiin kuwii gabi ahaanba go'aamin laha masiirka dhabta ee gobolladaas ACC waxaana la kulmayaan dhammaanba isimada iyo gudiga 33 ee gobolada ACC oo ognahay inay yihiin kuwa go'aaminaya masiirka kama dambaysta ee gobolada ACC een madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha oo horay la lahaa waxa een yaacni isku mowqif kama aha xisadda iyo xasrada ka taagan ee magaalada Laascanood iyo xasuuqa halkaas ka dhacay ayad mudahaatan inay isku aragtii ka noqdeen tan iyo shirki ka dhacay magaalada Baydhabo oo dhamaanba 4 madaxweyne maamul goboleed ee halkaas shirka uga qayb gashay iyo gudoomiyaha een gobolka Banaadir ay isku mowqif ka noqdeen waxa laga sameeynaayo ee tacidiyada iyo waliba sidoo kale to dhibaatada ay Soomaaliland ka geysanayso magaalada Laascanood gudigan marka arintaasi ayay daba joogeen waxay sidoo kale gudigaasi daba joogtaa arinta ay halka u tageen sidii gabi ahaanba ay iskaga xog wareysan lahaayeen iyaga iyo maamulka Puntland iyo sidoo kale to isimada dhaqanka ee gobolada ACC
بل وحي قدام بين سكوبلة دن إسي سي بوتلان وحي صوبة حي سو ورر هوسي وشيغي يا سنتاغو إلي بوتلان أي دمع سنتاي سيدي قبي أهامبا قبلة دن إسي سي لو هسكين لامامل كبوتلان أرنتان وحي صوبة حي تانيو إيان كاعدون كي كاعورتا قبلة دن إسي سي سعيد عبدالله داري ونور مرلاها دور بهينتا وحاو سي عدو شيغي إن سول يسناقي عين قيب كيهين مامل كبوتلان وحاو ناو شيغي إن بوتلان يسول يسناقي عين aysan waxba kala hayn taasii waxa ku tusaysaa inuu jiro damac siyaasadeed oo fog oo maamulka Puntland ay kala yihiin goboladaasi Puntland hadii qayb ka mid ah goboladan ama goboladan SSC ba ay ka baxdaan yaani waxa soo haray waxa weeye gobolka Bari iyo waliba sidoo kale waa een gobolka Mudug oo qayb ah yaani waxa halka ku tusaysaa Santiago in Puntland ayada laftirkeeda ay qilqil galeyso oo ay noqon karin maamul goboleed dhan oo yaani noqon yaani ee dabcan waxaanu ku butlaan inay tahay hay'adda federaalka oo ayada ugu horeysay maamulka goboleed dalka markii laga reebo maamulka ee Soomaaliland laakiin hadana sida ay tahay waxaad moodaa butlaan inay san marnaba ogolaanaynin in goboladan SSC ay noqdaan maamul goboleed madax banaan si cad Saciid Cabdullaahi waan ogahay hagaag butlaan waxaad sheegtay in goboladeedu ay yaraanayaan hadii gobolada laga saaro sidaan ognahayna butlaan waa saddex gobol oo dhameystiran ayaa hadda si toos ah u maamulay waliba iyo gobolo kale oo haafa aan markaso aan maxa aan ka barmaya Puntland hadii ay fasaxdo goboladan saddexda ee SSC oo 15 sanaba aysan waxba dheefa ku qabin iyo wax tayatoon aysan ku qabin oo ciidamadooduna aysan ku sugnayn oo 15 sano ciidamada maamulka Soomaaliland ay iska maamulan hayeen ee dabcan horta Santiago waxaan ognahay in waxa jirta waxa lagu qabsado 4.5 laakiin hadana sida ay tahay Puntland lama garanayo yaani mowqifka iyo mabda' ay kale tahay in ay goboladan ay go'aan oo ay noqdaan maamul goboleed madax banaan in waxa jirta xogo hoose uu sheegaya in madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Ahmed Karaash waa saw si cad asaga iyo waliba isimadu ay isku la fahmeen qaabka loo dhisay dawladda gobolada SSC ama dawladda gobolada SSC marka taa waxa ku tusaysaa in madaxweynaha ku xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Puntland ay ku kala qaybsan yihiin Saciid Cabdullaahi Dani waxaan ogeyn in dawladda federaalka Soomaaliya ay yaani ay xurguf siyaasadeed u dhaxeysay oo dhowrkii shir ugu dambeeyay ee madaxda maamul goboleedada iyo waliba dawladda federaalka uu san ka soo qayb gelin waxaana la sheegayaa in dawladda federaalka Soomaaliya markeedii hore goboladan ay yaani kala hayd masiir kareeto oo yaani ay rabtay inay gobolada waqooyi si gooni ahaan ayagoo isku duuban ay dawladda federaalka Soomaaliya u heshiiso laakiin arrintaasi ma aysan suurtagelin goboladan SSC marka inay noqdaan maamul goboleed madax banaan oo khaatumaysteeda sidii awal buu u ahaa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa suurtagalnimadeeda la rabaa in ay soo proposal gareyso waana arrinta keentay in dawladda federaalka ay maanta guddi u dirto magaalada Garoowe kaasi oo shirar la yeelanayo maamulka Puntland oo la qancinayo iyo waliba sidoo kale isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo ayagana laga xaal wareysanayo waxa laga yeelayo iyo qaabka loo dhisayo dabcan waxa degan meesha dhul bahanto kaliya ma warsangeli bes ma waxa degan qabiilo fara badan oo dir iyo daarad bale dabcan markan kulay saas waxa ku jira hawiya joogo waxa joogo qabiilo kale oo ayagana dira oo qayb ka ah in ay ka mid noqdaan walaalahooda kale ee Soomaaliya ama dibnimada ummada Soomaaliyeed waa hagaag hadii dawladda federaalku ay maamul madax bannaan ama maamul goboleed ay ku kaga dhawaaqdo oo gobolada SSC ee rabitaanka shacabkiyoodayaasha dhaqanka isimada ay dawladda federaalku ay ku raacdo maxaa dhici kara kadib Soomaaliland sidee kula muuqataa xaalkeedu sidee noqonaya dabcan de Soomaaliland waxay ila muuqataa way burburtay oo Soomaaliland dambe wax la yidhaahdo ma jiri doonto calankan ay sameysteen wuxuu noqon doonaa waxyaabo badan baa laga bedeli doonaa calanka sida maamul goboleedada kaleeto unba calanka buluuga qayb lagaga dari doonaa waxayna noqon doontaa ugu dambeyn goboladan Awdal State oo ayagu aan ognahay in ay haatan ayba rabaan inay midnimada ummada Soomaaliyeed qayb ka noqdaan iyo inta kale ee yar ee soo hadhay musabbixii iyo qabiilkiisu ay degan yihiin inay la heshiiyaan oo ay inta ayaga isku tagaan heshiiyaan ay noqdaan maamul goboleed kaleeto oo dawladda federaalka Soomaaliya ka tirsan dabcan isteediyada Soomaaliya ayaa fara badnaan doono hadda waxaan ognahay inay yihiin dawladda shan isteed iyo maamul Soomaaliland oo gooni ahaa laakiin haatan waxay noqon doontaa ilaa iyo 7 isteed ay dawladda federaalka Soomaaliya isteediyadeeda ay noqon doonaan kula muuqataa inay noqdaan dabcan wayba noqonaysaa hadda ila muuqataa ma jirto xisbiyada aan ka gudubno xisbiyada mucaaradka ee maamulka Soomaaliland mar labaad ayay war soo saareen waxa ayna eedeymo culus dusha uga tuureen madaxweyne Muuse Biixi oo ay ku eedeeyeen dhacdooyinkii iyo waliba tacadiyooyinkii magaalada Lascaanood ka dhacay iyo Soomaaliland wasay hadalka u dhigeen
Soomaaliland aan xurayse ee dagaalku ka dhaxsoodo waa say ayuu hadalka u dhigeenay in uu madaxweyne Muuse Biixi uu ka dambeeyo oo mas'uuliyadeeda uu qaadan doono horeyna waxa ay u sheegeen xisbiyada mucaaradka in ciidamada maamulka Soomaaliland ku sugan la saxaanood iyo duleedkeedaba aan laga saareyn oo og la keenin macquul la aysan ahayn bal adoon noo soo koobaya in hadalladan isburinaya ee ka soo baxaya xisbiyada mucaaradka maxayeen طبعاً سنتاجو حنوبنا هي إن حزبية معارض كان موقف كوضو مركي هراء وحوها لنك دولد أيو رأسنا لكن أغضن بين وحيو غادين حقيقة الأبطاء يواقع عمرك لوجه إلا أن رجس كعلي يا ربي كيا بسكو ميل مقالا طبعاً بحنو غاد مركي هراء إن مصبيحي أغوية راد أمام معارضك إما دحتو يدا سيدو قلتنا أغوشا غاي إن أرنتنا إسكا كاشدان ومعارض محافظ باللومي دوبو تقالك كسو هذا مقالا دلا سعنا طبعا waxaan ognahay in mucaaradku qayba kamid ah ay ku baaqeen in ciidamada soo saaro oo la keen oog sidoo kale tan ismada iyo dadka deegaanka wada hadal la galo laakiin ilaa ay xiligan arintaas ma suurtagal Ethiopia oo aan waan ka ahayd wada hadalada ee lagu qaboojinayo xiisada iyo dagaalada ka socda magaalada Lasanood ee si cad Musabbiix waxa uu sheegay inaysan Ethiopia dhaxdhaxaad ka noqon karin xaaladda gobolada ICC ayadoo waliba ismada dhaqanka oo ku qanaacsanayn markii hore Ethiopia ay markii dambe ogaadeen in Ethiopia gabi ahaanba ay tahay mid kalita ee wax dhaxdhaxaadin karta maadaama dawladda federaalka Soomaaliya dowr siyaasadeed uu nooga banaaneen in la wada hadashiyo dadka ku dagaalamaya magaalada Lasanood oo maamulka Soomaaliland iyo dadka deegaanka mucaaradku markaa inay hadlaan oo maanta Muuse Biixi dusha u saaraan eeda ugu culus dabcan waxay ku eedeynayaan Santiago wuxuu diiday dhammaanba awaamirtii iyo talooyinkii ka imaaday dalka Ethiopia ee ahaa in la qaboojiyo dagaalka shuruudda koobaadna waxay ahayd in dagaalka salka looga dhigay in ciidamada laga bixiyo xerada goojacade sidoo kale in la geeyo deegaanka oog iyo deegaanada kale ee xuduuda markaasi loo arko laakiin arrintaasi suurtagalnimadeeda waxaa la rabay in maamulka Soomaaliland ay sameeyaan tanaasul sidoo kale tan ciidamada ay halka ka bixiyaan laakiin ma aysan suurtagalin ee dhalisha kale ee Muuse Biixi uu leeyahay ilaa ay xilligan waxa uu ku adkaysanayaa Santiago in dagaalka la wado in xoog looga saari doono kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Lasanood waa sida hadalku u dhigan laakiin suurtagal ma noqonayso dadkani waa dad u dhimanayo raba inay u dhintaan deegaanadooda sidoo kalena ciidamada maamulka Soomaaliland ay ka saaraan laakiin waxaad moodaa talooyinkan iyo weliba hadalladan maamulka Soomaaliland ka soo baxayo inay tahay riyo maalmeed si kastaba ha noqotee xaaladda magaalada Lasanood ayaa weli cakran hab urursiga ugu dambeeya ayaana ka socda duleedka magaalada Lasanood ee xarunta gobolka Sool maamulka Soomaaliland iyo weliba mucaaradka ayaana ku kala jabay qaabka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay u wajahday xisada ka taagan magaalada Lasanood dhanka kaleeto Muuse Biixi ayaa ku soo xidhmeen albaab walba oo markaasi uu ku doonahayay in lagu dajiyo xisada magaalada Lasanood iyo codsiyadii uu u diray dowladaha jaarka oo uu ka codsaday inay soo dhexgalaan xaaladda magaalada Lasanood ee cirka isku sii shareeyay reysa tala farag way ka baxday ciidamadii maamulka Soomaaliland jabkii ugu weynaa ayaa soo gaaray labadii bilood ee dagaalku ka socday magaalada Lasanood waxa kaliya oo ay kaga sugan yihiin ciidamada jabhada SNM saldhigga weynaa koojada guud ahaan gobolada SSC waana arinta markaasi ka dhigan in ciidamada maamulka Soomaaliland ay doonayaan oo kaliya in ay beesha caalamka iyo waliba in shacabka maamulka Soomaaliland ay u sheegaan wali inay ku sugan yihiin gudaha gobolka Sool saldhigga weyn ee kooxda cadaa ayayna difaac kaga jiraan ciidamada kaamar qaata Muuse Biixi iyadoo weliba ciidamadaasi ay la sheegayba saraakiishii hoggaaminaysay dhammaantood ama inta badanba inay ku geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay duleedka magaalada Lasanood ee xarunta gobolka Sool dhanka kale magaalada Muqdisho amnigeeda ayaa maalmihii ugu dambeeyayba sii xumaanayay iyadoo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay marar kala duwan war saxaafadeed ay ku sheegeen in shabaabkii lagu jabiyay gobolada dalka Soomaaliya inay soo galeen caasimadda dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo marar kala duwan shirar iyo waliba xaflado markaasi ka dhacayay tiyaatarka iyo xarumaha dowladdaba uu sheegay shacabka baaqna u diray in ay hurgufaan isla markaana ay iska soo saaraan shabaabka ku dhuumaalaysanaya magaalada Muqdisho maadaama Muqdisho ay tahay magaalo aad u weyn isla markaana shabaabkii lagu jabiyay gobolada dalka Soomaaliya ay soo galeen magaalada Muqdisho oo ay doonayaan inay qaraxyo iyo weliba falal amni darra ay ka geystaan saacadii 4:20 saac ee ugu dambeeyay ciidamada booliska ee Haramcad ayaa dagaal ku dhex maray iyo ururka Al-Shabaab degmooyinka gobolka Banaadir qaybo ka mid ah halkaasi oo dhammaanba dabladii ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday la sheegay in ciidamada booliska Haramcad ay soo afjareen oo halkaasi ay ku laayeen dhanka kaleeto dabley hubaysan oo tiradooda lagu sheegay laba nin iyo weliba mooto bajaajkii iyo weliba darawalkeedii oo markaasi marahayay suuqa bakaaraha kuwaasi oo doonahayay in ay falal argagixisnimo ay ka sameeyaan suuqa weyn ee bakaaraha
ayaa waxaa ka warhelay hay'adda sirtoonka qaranka NISA oo markaasii ku sugnayd suuqaasi isla markaana ilaalinaysay amniga suuqa weyn ee bakaarihii magaalada Muqdisho waxayna gabi ahaanba ciidamadu ay toogteen labadii nin iyadoo walina aan la xaqiijinin in darawalkii markaasii moojabataaj ku waday in ciidamadu ay qabteen balse bajaajti ayay soo bandhigeen iyo waliba labada nin meydadkooda oo halkaasii ciidamadu ay ku dileen waxayna wateen qoryaha fudud ee loo yaqaan AK-47 maalmihii ugu dambeeyayna amni darada waxaa qayb ka ahaa ururka Al-Shabaab iyo waliba ciyaal weerarada oo ciidamada booliska iyo waliba laamaha amnigu ay ku wadaan baaritaan iyo waliba soo qabasho aad u badan oo inta badan madaxdoodii iyo dadkii ka dambeeyay kooxahan ciyaal weerarada gacanta lagu soo dhigay daawadeed qodobadaas ee barnaamijkan ugu dambeeyay tan iyo mid ka xiga intaan ku kulmayna waxaan idin ka tagaynaa amaana Allah.